dahabshiil foundation ayaa 4,000 oo booyadood oo biyo ugu deeqay deegaanada Soomaalida degtay geeska Afrika. Bismillaahi Raxmaani Raxiim walxamdulillaah ilaah baa mahad leh. Maanta oo bishu tahay 26-ka bishii 2-aad 2022, anigoo ku hadlaya magaca gudoomiyaha shirkadda dahabshiil group, gaar ahaan faraca dahabshiil charity foundation, Xaaj Maxamed Saciid Ducaale, waxaan halkan ka iclaaminayaa qorshaha Ilaahay baa dadka ka inuu haqabjiri kara baahida biyo ee abaaruhu ay keeneen. Taakulaynta ay kaga qaybgeliso shirkaddu abaaraha ku habsaday ama saameeyey dhammaan dadka jasiyadda Soomaaliyeed ee geeska Afrika ku nool. Shirkaddu maamulkeedu markuu si qoto dheer u baaray baahiyaha siday u kala diran yihiin, waxay go'aamiyeen in ay dhammaan deegaanada Soomaalidu degto ee ka kooban gobollada Soomaalida Itoobiya, intii ay saameysay waqooyi bari Kenya, Jabuuti, Soomaaliya oo Puntland, Somaliland, inay ugu deeqdo 4,000 oo booyadood oo biyo dhaamis ah. 4,000 ee booyadood shirkaddu markii ay sameysay faraca khayriga ah waxay u sameysay system ay wax ku qaybiso, systemkaas oo ah in wakiiladeedu ay goobaha ay dhibaatadu saameysay iyagoo la shaqeynaya guddiyada maamulada abaaraha ee meelo kasta ka jira u gudbin doona. Guddiga qaran ee Somaliland-na si gaar ah ayay ula kulmi doonaan oo qaybtooda iyaguna ay kala hadli doonaan. Marka waxa aan halkan idiin sheegi doonaa hay-addan maanta waa qaybteedii taakulaynta degdega ahayd ee emergency-ga, laakiin dahabshiil charity group waxay leedahay qorshe dheer oo ay rabto inay wax kaga qabato dhammaan deegaanada Soomaalidu degaan, in ay biyo iyo baad intii ay wax ka qaban karayso oo ah in ay yarayso baahida biyaha looga qabo meeshii ceel u baahan, meeshii u baahan balli, meeshii u baahan barkad, meeshii u baahan baad, inay kala shaqayn doonto imakana ay hawshaas si degdeg ah u dardargelin doonto. Intana waxa weeyaan intii ay kaga qayb gashay arrimaha abaaraha ee taakulaynta degdega ah. Wixii intaa ka dambeeyana waxaan idinkula socodsiin doonaa maamulka xiriirkiisa gobollada. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub. Abka dahabshiil oo aad kala soo tegi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websaytka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.